dhammaan islaamka ku nool magaalada Oslo ayaa isugu yimi goob loo qorsheeyey oo lagu tukanayay salaadda ciidda, isgacangaadka iyo iscaafinta ciidul adxa oo ka dhacday goobtii salaadda lagu tukanayay. Waxay u duceeyeen dalkoodii Somaliland, shacbigooda iyo ciidamadooda qaranka meel kasta oo ay joogaanba. Ugu horreyn waxay salaan u direen oo hambalyada ciidda u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, golihiisa, wasiirada, labada gole iyo shacbiga Soomaaliland meel kasta oo ay joogaan ciidamada qaranka. Waxaana hadalladoodii ka mid ah: "Ciid mubaarak kulahaanto bakhayr. Halka waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaantood meel ay joogaanba, ummadda reer Soomaaliland meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimka ah. Halka ma ka salaamayaa, waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Sanadkaas sanadkiisa ciid wanaagsan oo barakeysan Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Waxaan salaamayaa muslimiinta, ciid mubaarak baan leeyahay Soomaalida, reer Soomaaliland, Burco. Waxaan kaloo salaamayaa qoyskayga oo Burco ku nool. Ciid mubaarak dadka Soomaaliyeed meel kasta adduunka aad joogtiin, siib ahaan dadka Oslo maantana la ciidayaan iyo Stovnirba. Aad iyo aad aan igu rajaynayaa maalin wanaagsan. Ilaah ha naga aqbalo wixii camal khayraada. Ciidan ciideedana Ilaah nuu gaarsiiyo nabadgelyo iyo caafimaad. Ciid mubaarak aabbayo hooyo. Cabdillaahi Cali wadi salaamaya dhammaan. Ciid mubaarak dadka Islaamka oo dhan, gaar ahaan dadka reer Norway magaaladan Oslo, Stovner xaafadan degannahay. Halkan aan ku qabanay maanta ciidii. Waxa kaloon halkan hambalyada ciidda uga dirayaa qoyskaygii, ehladaydii, dhammaan reer Sheekh Nuux Fure, hooyaday Saare Xaaji oo Hargeysa maanta ku ciideysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Maasha Allah, Ilaahay ha noo gaarsiiyo ciidan ciideeda labaad iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan leeyahay mar labaad istixaad ciid mubaarak. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin. أنيقو عبد يوسف أد بانو فرحسين ومالين فرحانيد وفرحاديد وعيد الأضحى محمد تام عريف تيفي قرنكا أوسلو نوروي.